चल चलिए चलिए सपने विच, सपने विच वसदा अपना जहां, रंग सारे वखरे हो जा, फूलों से जो है सजा, मैं तो उड़ जावा। mala socotaan ku dhulka isku dhigan haddii uu dhulka iga dhaco inaanan qaadanin maxaa yeelay dhulka ilaa jeebkayga intaan ka gelinayo ilbiriqsiga lumaayo intaasoo bilyan ayaan ku soo saari karaa marka shaqada iyo ganacsiga waa haybad haybaddaasna anigoo keliya iska leh maskax ayaa loo baahan yahay middeeda kale warshadaheena iyo baqaarkeena baabuurta markii badeecada lagu raro saacado badan ayay qaataan sabab maxaa dhacay ma qiyaasi kartaan khasaare ay soo gaaray waqtiga lumayo haddaba xal maad keentaan xal ayaa loo baahan yahay dhibkaasna waa wabigaan kuu muuqdo warshaddeenna badeecada ee soo saarto markaan rabno inaan magaalada u iib geyno ugu horeyn waa inaan wabigan dusha ka marnaa mudane dhibka ugu xun wuxuu naga haystaa webigan webigan waa markii la rabay in badeecadeen aan marino waddada waa inaan kor ka soo wareeganaa marka waa in xal loo helaa waayay xal keena hadal wax ma taraay xal noo keena xalka waxa waaye in meeshan buundo laga dhiso si 175 aan fursad uga helno si aan u geyno alaabteen iib buundadaasoo la dhisina xal heli mayna annaga waaye maxaa barbaleemka jira dhiseyna buundada dhisa lacagana dhiibaya lama dhisi karo
maxay yare buundada meesha laga dhisi lahay waxaa ku aadan xaafad yar oo dad masaakiin ay degan yihiin. Xaafaddaasoon la burburinina meesha buunda lagama dhisi karo. In aan ka iibsanana way diideen dadka xaafaddaas degan. War dhulkan dhulka dhinaciisa ah anigaa wada iibsaday dhulkan xun miyaad idinka way mudan hal geed oo meesha ku yaalla darteeda ayaa dhulkan nalkaga iibi la'ahay. Geedka muxuu ahaa? Geedka I will tell you, 200 sano muddo 200 sano ayuu geedkaas meesha ku yaalla. Dadka meesha degana waxay aaminsan yihiin geedkaas in uu yahay geedka lagu ducaysto wax walba laga helo mudane. Sidaas darteeda waxay dadka diidayaan in ay gadaan, haddana ducadooda aan la aqbalin mudane. Geeblaha yar yar ii waaweyn intaba way mudane waa ku sidee intaas waa dhibka meesha yaallo mudane wax kale maaha mudane. Haye haye kale ma jirta mudane. Mudane aniga runta ku sheega horta shaqo la'aan anigoo ah oo meeshii shaqada aan ka shaqeynaa laga soo buriyey ayay naagteeda geedkaas intartay ii soo ducaysay. Maantana waad aragtaa shirkadada ayaan madax ka ahay. Yahay yay tahay naagta meesha joogta? Waa islaan kulul, waa islaan kulul. Macnaha waa hadashay wiil oo karateega macalin ku ah, ardayo meesha ku bara karate. شرفة احترام معلم كينان اهي معلم كرة وناغا تغدى محاوان هدن فهمي معلم كاراتيه كعب سنة سن. اما مودان انا معلم كاراتيه كم عب سنة حبرت الربع هيدان كعب سنة ورناغا تغدى وساقين يا خمر الله يدافع ورما مقلان وحان ادب لهم وحان وساقينتون war aniga ma ku maayaan dad gurigeega beec maaha roobaan ni sheega haddana waa sala laabtaan gurigeega beec maaha mar dambe lacagteeda ma iman kartaan marka laga leexo waxa waa inaan la kulmaa habartaas goorme la kulmay firaaqadeeda iba ilaa 7 ayaa fasaxtaa oo waa waqti gaaban laakiin mudan bal maanta aan ku dhaxsana berit iska aadiga haday diid mudan idigayso haday idinkii waa imaatay ma ogtahay si tartiib inaad u tagtana idin roon haddii kale habartaa kala xan ku yiri wariyaha aniga duxda محاي فيريوسي بابورت هلك يا نوايا صعدة ها بحق صعدة أرك ماشي تتاقين وار إذنك أياني لهاد لايا ماشي من رواية ذا لديقايا مركاني ذهب إجارك كيانا واد إكل دومتين مركا كلاتنا في اللي عملا نوفير سنة سامية وار أردون نغا تغا نكا الحرادة وريا إذن مقبتين نغا تغا محوصة فتين هاي هاي إذا بقولها هاي محاكو قدعني محادتك وخيرنا فأذيك أقل يا حمد سقال برا العكت وضع السي أيام كنا العكت إذي أنكاربا أنا ما إجري قدرها ويلكاك ميهو ويلكاك ورموالن تاديقة سقالك بلادة وحان كاربا علوشيه ذا أكو جرتانيقة تاس إجار كيد أيان كاربا شيخ أي إدر بينيس أي فيريس ونكو سبراي حد العكتي ذا ينبا هنا آنيقة ما فهمت علوشيه إجار ما تقلق كانو كان واللقى قاتا ما لا سفي عنا ويلي بلوقى قاتا وادقن آن وحبا قبرين ويلي بتاس وحسي ديرت آبها أسيقو دولك تاغن لوكتيس لباتن فيت أيو كر أسي قاداي معالن كي ماشاس جوغينا سيكال قعيلة أيو وحي أقو بحيي سواريق دا دوشا هاي محو بحيينا إي شاكي شاكي صاحب سواريق دا دوشا آه بيال آياتا أدقنا هل متر حتى كمسو بوذي كرتد waad cabsanaysaa jirka waa hindiga mareeka kartoonada iyo waliba salaada ina dhistid oo afkaaga hooyo ku dhigmo magaam soo dhigmo qashi bamproj.com ms nadi u dambaysana ma yahay hadaba sidaas deetahay berida subaxii ayaan la kulmaya okay أتجني أن ياكو همضني صوت براع هيا أن رمي الشغلان ملكي كود على الناك تاذا انت جيت كاس هوستك تاي كود عيسي كد من أذيك شقادي أيات الشي هيا ووحاس معقول متى أها دعادي دبان هيركم كو قاري ها
هذا شقاد الفينش أيات كتاه هناك هذا أنا أشيك مرة بعد جيت كاسها هوستكتو هانو كوسود عيسى أنا أركو واحد شيء جيت خرافات كإني جيران ينكل रब करे ना टूटे यारिया सच्ची बारे दुनिया है तुझे सारी दुनिया से दिल बखरा जन्म से जारी दशन की बीमारी जशन हद पारी सारी फिक्र नु छड चल आ तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा आ ए आ गो पा तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा आ ए आ गो तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा आ ए आ गो तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा तू भंगड़ा पा आ ए आ गो كما نظرة واي ماما ذا لكل انكينا أتا يانو غفر حسنا
way fiicnaa lahayd taasoo kale daan ku dhihi lahay. Waxaan maqlay in ciidankayga macnaha shaqaaleyga inaad garaacday si ba-an inaad u garaacday geesiyad aad tahay, laakiinse ma laga fiicnoo garaacista maadaama aad maamo tahay. Waxaa hagaagsan inaad xogaa isdejiso. Wax walbana anigaa diyaar kuula ah. Dhulka inaad iga iibiso weliba waxaan kuu ogolahay 26 million, 13 million dhulka, 13 million kalena geedka. Hey, heshiiskayga waran. Geedkan qiimaha iyo sharafta uu leeyahay dad ogaa lahayd wax bay ahaa lahayd. Geedkan haddii xataa uu xaafadan ku ooli lahayn adiga kaama iibi lahayn aniga, ma fahante? Warshadaada qaaca ka soo baxo ayaama dhib ku qabnaaba annaga. Wax adigaan dhul aan kaa gadaayo haba yaraateena ma jirto. Marka wejigeen inaad ka leexatid ayaa kuu roon adiga, ma fahanta duqa? Hortayda ka leex ayaan ku leeyahay. Ka gadno warnadaa nacsiyo. Haddaba hadalkaaga dhib ayuu dhaliyay. Aniga go-aan ayaan gaaray. Go-aankaasoo ah dhulkan inaan iibsado. Aniga waxaan ku fikiraa ama go-aankan gaaro waa aan fuliyaa. Yaa dhulkana iibsanaa, yaa sheekadu isbedeli. Geedkanna geed weyn maaha, waa la abuuri karaa, hadda waa jari karnaa, kadibna dhulkana iibsanayo. Waxaa ku wanaagsan inaad hortayda ka leexato. Haddii kale dharbaaxada aan kugu dhufto adduunka oo dhan ayaa laga qaylinaya, ma fahante? hoyse ka noqota dadka hal nooc ma wadcanaanne. Ninka la hadlaysa ma taqaana qofka uu yahay? War midda aan ka xumaa waxay tahayba adigaan ogeen waxa adiga aad tahay, ma ogtaa taas? Aabaha waxaa la dhihi jiray gardaan siin, wuxuuna ahaa Punjaab ninka ugu geesinimada badan. Nin iska celi kara muuse jirin, balse kansar ayaa meel dhiga aabaha. Dhigitaal iska daaya xataa kow ayuu ka siiyey markii dambe, balse intuusan dhiman ka hor ayuu wuxuu noo dhisay dhismahan yar ee quruxda badan leh. Wuxuun ugu talagalay si wada jir ah inaan dhammaanteena ku wada noolaano, weliba si galkacayl leh. Ma hadda waxay rabtaa dhulkayga inaan ka iibiyo ninkaas balotaraa? Kama iibinaya aniga dhulkayga, fahante? Aabba sabab cudura u noqday, laakiin annaga sabab la'aan maad rabtaa inaan la diriyo? Ninkaas heshiis fiican ayuu kula galay, lacag daban ayaan ku siinaa ayuu ku yiri. Sababtaad ku diidays maxay tahay? Middaada kaleeta aniga aabbaha geesu ahaan jiray iyo warkan aad igu waleys waa ku daaray. Waayaab hooyo, aabba mar hore dhintay sawirkiisa, mar walba wuu ku muuqdaa, laakiin aniga wiilkaaga ah marnaba kuma muuqdo. Maxay ku dhacday taas? ilmuhu idin barya ixtiraama macalinkiina hal mar isoo fiiriya. ilmo brusli ma maqashana soo yaalkaa brusli weligee ma macalin bee brusli baashaan ku dheeri jiray, xitaa xabada uu iskaga difaaci jiray ka warne, laakiin xabad ma heshataa hay ariyo xabada iskaga difaaci jira le xabad maaritim waad sugi u kaadi hadda diyaar ma tihin hortoore? Xabada booska tenniska yaala no sawa beedo qatanata macalin. Thank you.
Mole, mole, Juan. ايه خوادي بورسلان هاي كان اوكادي مركا وحداي ميوزيك اني كل فنان دبيا ما تسندين ما تسندين ما تسندين هذا هذا متي عندها ها وكا وجد انا في عيني ميوزيك واحد لو داوين كرهو وانا كان مركا ميوزيك داوين نقطه أصعن الله ما أنت وحيب سبعدي معها أمن والله سلام يورس هتا عثماتك أنت وقوة أنا في أنا وإيجي دانين أنا أضغاه سوا يا أخي بين الله كورا أنا حتى وقوة تهدك لي هوي روحا كورا هاي منك سيدرات أقشي أنا أولا دعان كورا ناك أضغو كيسي دوايا كورا هوي دا وان كيل سيني كورا أنا كدران نصيب حكوية شي ولالك يعلي ما أهانه دان اللي يعلي لهن نفتان كسيب لها محايا المعنى كرتيك دان سوميها نيقا kan laba loota daa ugu liyan ku dhaa asaga dhanba jidku ku dhumaa awaa ka qaad ha waad kan laba loota leen ku dhufanaan ku dhaa jidku ka dhumaane runta yaa soo dhufee yaa yaa saaye haydan ta kaalo batula you not you walgu amlo tra qaa sokal gudaha hore ula fsoo waati mataadi waati bate waa iga guuleysatay markaa sama oo edishay markan tokadeedu waya adaa dhumanaayo ana ku soo raadinaa okay bax dhumo saxa okay goolama sidoo xafarshan luxtadabo sideed sagaal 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 ay sagaal sagaal madhumatay madhumatay ay gal an mudane waan ka xumaa hooyaday hadalada ee ku tiri karaa linoqo macnaha hooyadu iska madax adag tahay marka xumaanaha u fahmin anaa wax walba ka dhaadhicinaya macno male waa dareemi karaa waa hooyo hooyo hooyana dhibkeeda waan dareemi karaa aawe gabadheedu waa hooyo la-aan marka aniga waxaan ku qasbanahay habeen iyo maalin siday rabto inaan ula cayaaro ilan waa hooyo la-aan hooyo la-aanna dhibkeeday leedahay marka hooyo waa in laga taxadaraa mar walba aawe mku arkay ay kale marka wax walba ha dhumaan lacag hanti laakiinse hooyo yacni lacagtaas iyo hantidaas darteeda inuu baaba'do waa halis hooyo waa in la ilaaliyaa hooyadaa waa inaad xafidaa haddii aad xafiid weysa dhibka kusoo gaaray waan dareemi karaa mudan waa kubaryaa mudan hooyaday wax gaarsiinin hooyaday waa iska madax adagtahay laakiin wax walba anaa kadaa dhicinahay waa kubaryaa hooyaday hayga dilin garkii jilbaan ku haystaa mudane hooyaday waan jecla aniga la-aanteeda ma noolaan karo maxaa ku hadlaysaa adiga aniga ganacsadaan ahay dilaa maahe laakiinse sidaas ay tahay hooyadaa waa inaad xafidaa hooyada nafsadeedu waa inaad ilaalisaa waad dhimatay opa kale maanta si fiican ayaan wada cayaarnay hadda waan daalay adigana nasana waa nasanaya okay bella okay soo mudan malotra adi ma ii wacay waa kana waa imaadiye awraga jojiya meeshaan ka raadiya soo diga raadiya dhulka hadduu gala xitaa ka soo saara
dhinacyadan waa inaad isku daadisaan. Sala! adiga waad iga badbaadaysaa sababtoo ah dharkaada ayaa anfacay inuu dhiig gaara ma rabo. Mudane Malhotra, waan soo socdaa. Geedkan qarni ka qarni ayuu jiraa. Aabbana markuu noolaa wuxuu ahaa nin geesi ah. Xaafadan
iyo dadka deganba asiga ayaa difaaci jiray. maanta hadduu aabba noolaan lahaa asaga ayaana difaaci lahaa. aabbagu uu dhintay, hooyo ayaa hadda joogta. hooyana mudane manotra ayay afaarihiisa faraha gashatay. ninkaasna ma aha nin haraaya uu soo weeraraya hooyo cid difaacaysana malaha. aniga karti waan leeyahay, laakiin awood malihi aan ninkaas kaga hortago booska aabbeena ma buuxin kara aniga. maxaan sameyn ma aqaan. yaa naga dhicinaya manotra iyo ciidankiisa. wariyaa kumaata adiga.
أنت سبيل لو يبقى واكل أنا كرتيك عادي ما هوك سلامة يريس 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 كالي كالي وحن كلهم سميني شوكولاتة وكسيناي روكم يا ميبري سامي قانتها أنا كو عربنا إنا عيارة تراد ناس ميسيت يا ناس سميني ها ها محدي روكم يا برافا يا واو صاحب الرحل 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 أنا حتى مو جينا قراعة تقانو بين لا تايان كده عادي متيت أنا بهرو مو جينا هذا اللي أقوله ها إيه قبصة أحسنت يا ما في عندي ذو هذا ما في عندي ها صار في عنا في عنا مو أنا ملوترا أنا كان يمكن راجع هيو وين ماشي هنا وحاول جيت كويل سديسس أسرني خفت أبتي ملا على جودا ما حنسميه هنا أيوة مدني هذا محان سمينا سحب محطان فيلنك قعنت أنكو لي غور لين بكي يريب هذا ما يري كرتا مايا دقيقة داس لين يري هذا ما يرين كرب معناه يشل سأو يري ما أنت مو يري كرب مو يرين كرب سحب محان سمينا ما قوي أبنا أديس كوسورت دتك يقول ياباني محدتك يلا يابين أنا أدي عادي سكديك مركا محان عادي سكديك أيور يور يور يا باي يا باي ورني هورتا اديك وسواس اكو هايو يا وسواس حوا طبق ام عجسله يدح يروبه ني وسواس داوود اسمو كو شيغا ما حوا سون ليون اذا كو حلني سخف كلام ما ابو يا هي از ديار هي ما يا تك وريا مدن منطرة آيات كسور جيسن إسامية كعان آيات كجر تامانت وانو كدلا .com. كوسة مينك؟ يا وراني قصيدة هاي. ده كان حبضة يا. كفر حبضة. وخبر يا سهل. كري كرت وايف. كوري حبضة وريا كوري. حبدو كل ده مدر وين أردو ينتظر كل ده حبدا ور حبدا ماشي لو تلقى كل فا كل ده حبدا نقطة والله تعال
أو سمسوتر أو دتك وكوريد حبض بكوريد أو داو عضا من بيشوط لو ما بيشوط ما حد عاي وحبض بكوريد ما لبرة دمير كوريد نيو أنا كه هو متاسة ورنقتك واحد بتم الله هني ما دي كرتي والله يا ابنا هو نيكان انيغا سو سو عرر يا حبدا كو دهن او حدن واخا كترين هو متاس ما شيكر ادي كو دارتي اه هوي صباح صباح حدا انيغا يقصد ساي صباح لي صراحه هوي اي والله صباح حدا كان انا والله يا اخي هوي امس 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 سوكن ترتيب وحتي كبطي مشان ليش نقدين ليشو لوك بابورو كلي اسان دبا شاتي ارغي دربينو كلا استعمال كتا قفكي كاد رسو دميسا كرتا هوي شبدي شبدي ايطاليا امس امس وحدي وحدي دشطي ابا دشطي واخ كانو كتسافير يا ايوا ترتيب واخ كتساميشا وحرق او سكس واخ كانو كتسافير يا أرجع معجزو مش إذا لتها من إسكريسني بروي مركب بروي ها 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 بروي أديكا ترتيب ترتيب هاي مكو شيء كنا نكمل ويركي وصلت أنتي الله يوقظ أنتي أديكا شت أم سيريا واح واح أدي إيه كذا كذا أوس أوس من أذيع كرن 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 يا أبوي يا يا أنتك open your hands up عجل ها وما ها ها كوشينو ترمينيتر كون لغة ترمينيتر نيكال قطر لا ناقش يا أخي محجر ساسا الربا أنا إيقال كي جيسيا نقطة جيسيا نقطة جيسيا قطر ده ويل في عناتا سي أبلا محاكا ودالا يا أخي ويل في عناتا جيسيا نقطة بسوا كان أرقى نقول ده أبوي سوبرمان نقطة سوبرمان سوبرمان حطنا نقطة على الماو هاي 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 موالد هاي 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 أنا قسان الرمو قدو بان الله واسان ورا هذه واحد فانسينا ها بسي ها سي ها بلا سي هوي كركار كركار كتك كتك اسم تاع الروا دي قال لي انا عاد الفير يا ليش عاد ومتتو حجر هاي فيره يا نين في روين ماشي وقراعي وان صوحة مركان سونا حينا كوركي واحد داوعة وان كوهي رؤاتي شكاس معجوسة ايه لنقطة وحب لنقطة نين ريوكو جروكة لك ما اخانا سيوح ودعايان ما ايو دعاي هاي ويل كيغا هاد ايان فهمي معجوسة قيتك ايا ديك انا كوكو دعاي وقت الحاضر كان ويلكي
برفاس يا اخي هذا مو هو يسوي حرتي ها يا रुकना झुकना ना दुनिया से वार मुंडे कभी नहीं जावे खाली कोई तेरा वार मुंडे نعم وكنا كورنا ما نبغى كلام وكرا سوا إنك قبض مرقة بركي وانكو سلامي يا عبد الله أنت صوتي جبنا إيه كلها يا سعما ضيها أطورها عنك سأوصل بسوياب يا دارت صباح يا أخي كان هي أرك إكم كار ستنا كرتا بورك نربو نربي أكال مورت أجوني سيبهم كرو برسان جب آد سچ جگاد سچ है भी सच नानक हो सी भी सच अबो अबो ओए वाला कैसे कतरा उगसोल बिस्ते इगदा या सुपर हीरो ओ कले बेला बेला बोए ओ कुरान ता लबिस का या जिगा अ लेकिन वहबा दिमन इसक हाय इस्तोस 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 हां ब्रावो ओ इलके हाय कने वादुक आबा बस वहा लगारे وقتي على حيران لهاد أديك الدوبك أبا ما يهوي سنان عيانك قرحانا لكن ويلكي أنا قوالدين تين هروحين ليجرين دوبك وشرف إيه درجة إيه ويلب عزة لكن هوي بحد إلو دينا دهين دوبك خوف كان قارن إنو ساعت ما أها ليب ما لها لكن دوبك داد حيروي سمقع أبا واثقوم يلمار كرتا سواماها نانس أو إيهد سواريخ داد دوشو وراديكا ما حد يقف عند انا ام حقبل لها انا ور ارض يسبت بادي دتك بح ارجع بك سبت بادي سويستك سويستك استك يا سويستك يا اخي استك واه نداء ديكا وركالي انت اوق بخي ابوي تقانا داق دتك بخينو بس ترتيب وين هاي يا انت بخي هوس داي هوس هوس ولا سبين ولا شان اود ويا شلاك ويلكي ويلي عبسيدي ايا كجرتو كور مو ادولك رياقه كيتك تياري كار مار وراري مونده چاتي جامبو چاتي كار وند دي سواري مونده فلاي بوت ذا فلاي بوت ذا فلاي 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 بوت ذا فلاي بوت ذا فلاي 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 ديره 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 بڑے ناوے مونڈیا هولي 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 سكاي چڑ ناوے مونڈیا فلاي بوت ذا فلاي بوت ذا فلاي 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 بوت ذا فلاي بوت ذا فلاي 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 يا ايه قطك ايه نفكم معه ايش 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 يارا ايش ما قطك اهوي هاي ويلكي قدادة بالباس اذيك ما هي شينا محمد بادي ادت لما جيد بيه وراد انتي جوكت اذيك
qaybta shanaadan joogaa dadkoodan waa jijifa. Qaybta shanaad cidlo wayaaqayo meel dad joogaan aadno ee dadka badbaadi maxaa ku helay? qolo burcada ayaa af duubata eeloboorka Banjaab ilaa ay dadweynihii ku jiray oo dhan. Waqti xaadirkan xaalada aad ayay u cakiran tahay. Daawad yar, sidaad arkaysaan, waxaan hortaaganahay eeloboorka magaalada Banjaab oo weliba ay ku hareeraysayiin burcadaas booliskan ay joogaan. Maxaa wa xabad magaalka aan ka dhicina dhegay ka dhex yeeroy. Anaabe, waa dhibaataysayaan dhibkan waxay iga bixinayaan malaan. Yaa iga bixinayaan meeshaan dad ma joogo miya? Aabe, yaa ii badbaadinayaan meeshaan dhibaata ayaa ku haysato. Dhibkan wax ka badbaadiyaa lowkeed. Weli xaaladda waa mid isku cakiran. Burcaddana waxay codsadeen in shuruudahooda loo fuliyo, umana eka dowladda shuruudaha burcadda ay codsadeen in ay u fulin doonaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa awood kaloo naga celisay dadkan in aan helno. xaragmaa meeshaan loo joogaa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 a
يا نسوق علي خط نيكا ترتيب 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 يا كل عبد الله يديك مع السن تجيب انا ترتيب المغلى كوري دوريا يا
aniga magacayga sawaariikhda duusha waxaan umalayna inuu hindi yahay wiilkan wax walbu ahaadaba aniga ayaa iska ninkan cadowgeena cadowgiisa saaxiibkeena saaxiibkiisa saacaddan intuu joogaa asaga intuuse ku sugan yahay waxaa isweydiin mudan waa kuma ninkaas waa sawaariikhda duusha koronto la'aan biyo la'aan iyo dhibaatada magaaladan oo sii badatay guriga waad nadiifisay balse magaalada yaa nadiifinayan ii sheeg warjar basasha wariyaa idinka dhagool maatiin dhinacan iskool ayaa ku yaalo teeda kale meeshaan waa waddo sababtaa qashin kuug shubaysiin maxay tahay maxaa tahay adiisheg dhulka adoogama leh xaraam dhufno
ilmaha ku jeeda buuqa kicin arintan waa la xalinaa ee aamin orodiska bas yaa inoo keena qashinkan uray meesha mashi hii kirmo aabo washo uraya cashinka yaarad wadaan war بعض الصفر بل فر فر بعض ملك أنا جاي أسكله لكن قشنك أديك يا أسكله سببته أما جاي أجاي أكو قرن إيه وحنكو ديلا قشنك أسطرو أنا قتيف في جانك أرك أسيق وجهك ماسكرات وجو حرينها وحن جعلها أتوران فيست فيسنا وأركان كلها هذا أطاق يا رموكتا أنا لك ولا تنمر تاتورانس كده عيسو ومعقول إنها دركتك لا إيجا وفي عينها سواريده توسو اي تشاو تشاو سواريده دوشا اي ماضي ابو ابو ساعه بك اركي يا سواريده دوشا ها سواريده دوشا او يا اها وحضيه وحضيه ابو ابو انا اوسك انا هذا وكل احنا بل ها صور قدوش ميا بل انا لا اصور ها اخسي كار كار يا اخي هنا خال بعيد سو استا قاعد هدي واحد لو قلت انا داوع من ايام ما قلنا هجر وتاس محاوا وحتى ما هدا تسافر يا قوم بها انا قبنا مدحه او جبنا كدبنا وح قرا يا ماما قلت انا فيها درتا اخسي هاي استاس بك هاي اركي ادي كان اه اه اكسن عقبه ماركن اه ويلكي قدر قطره اي قطره هاي ويلكي ها مرتبه كده اقول وقت اي دي لا حتى انت صايا فيريا الواح انا ارك الواح لا جوا موقي اصلا لفظ الله ما كنت جاي اسوي لك يا قطر علي الله ها بريس مرقاني وايا مرقاني وامس امس شيك كل قطره بالنهايه ارض بندوق اي سوق ابدغنا وح عيني تصايا ممكن ادي حبه ما فتحتها وح بابا كتر يا سام كلها حبه عادي لو بس ما انك هني انك اركيسين هي كان نفسي اخسس بندوقه هي سوسي حتى كنت ساكل لها حرف الاسم انا بس بس انت ما انت في الفيلم بس ها ها انت انا ألي ما أنت وحاس لهي أطور إسكريك لكن هبرتي أبيركي قاعد محيي بس ما اسمه تقال هاي بس كده أنا يبي صوت درتي قم في حطام لها يجيب يسي أنا مقول ملين يا أخي أنا عادي قطع في بيض اللي صوت صار أريبالي أما يا عايشت هبرتي هذا يا أخي كان أم ملين أنا أنا مقول ملين وحاوي كوكو دعنا هذا بس كصبر هيك نعس كان أو خباينا كم وهوار أنا كان هوار وحنكو غواري مرودي سكستو حوق بذي هاي ركي ركي اكي أبوت بضل أذيقاني من أبوت هذا جبيو إنا أسأركتين وكو غوارا هانيقا وانا سأركي دونتين ها أبركي يعني قطر واي شرما ها
raka surprise. سيبل معقول ما اها وحن ولا قرطي قفك بيرك هلاقي بدلو كليها هلاقي بدلو بل سنين كان عالوشي سادن هلاقي بدلو يجير كيسا معقول ما نقون ايسو واميت انيقا انقاذن كريم سببتو اه نينكاس ايقي سماهرك تيادقا مجدا و بلاك بلوت ما نقون ايسا ميدا اذيقا اتربتو ايم سوري تاس ما سمعي كرا انيقا ها دطوري بدل عالوشي سا سيدنكو بدلها أنا جوا إن هرت عنه بنا نكان وحي علاش اسمه جدا أنا جو تست إذا أنا دمينين وحكم قبان كرنو ما نكون فصل لكن هيلو بين أسبتال كان إن أنا نيجي له أوكي أنا جانا مسؤولية بعسارة أجو مسا مين كرنو ما نكون فصل كرنو نكان إن أتوضتو that is my order you can check that. سعب سيء وحجرا استجي وكبر يا استجي فريسون وفريسون هاي سودوان انا هاي سودوان يجي جوك ماشي هذا يجي جوك ماشي هذا معقول ما حسن يا اخي علي ماي انا ميغوغيت وين ابحث حقاك لا سيدان ربي اوكي لما فلان وحن ربا انها تيشكتو هبينكس وحن ماشا كدعي وحن ليابلا يا كدعي ماشا سابينك قبا خمرين وانك فرح صنح اوكي مدى ذاك علي هذيك هو ليه رأيات ليت هدنا أبوت كلي أياد يالتي لبداس أبوت هدي ليس قدره دوني دولن وأبوت دي أنكو بابي إليه لكن سي هل دي بياجره إلا داو بريانو دن واحد شاشره سارة نيك لو يقان سواريخ دادوشة أو جيسي سنة كان أنكو تشغيني نيك أن أياد بي قوحي وحن الدونية انت كهرتك تأبوت دادو استعماشو كدي من أد بابي مايا محاك وضع أنا جوا دقدقي سا، أنا جنا دليله جوا ديشان. درس كاسو كلا يان وباهناي. والله قصينا يا. وامت كهربي. أنكو سلامي. هلا ويلكي. هاي وحان ربا لما كيلو برنا ايك انتت يا هاي سكان قدسانا سوقك هذا محان عقاسيقا طاهي ما بقى بطمي اسي عنت معونا لكن هاي سلامتين سان شرفتي ما ينمكو هذا هاي اوكو سلام وايا اب ملاه وحان ربا اسكر صنعنيقا لكن اذيقا غلا قمراء هوري ايقو سوقات اوكي يا اخي هاي اوكو كينا وايا تشاو هاو سلامتي انتين قلاني هاوك سلامتي هايو شلالي قدو شفيني فيري صاحبه وحربة لو حب برعادة اسك مجدد وبقر ايو عنا انا قلن بقر عن اي شي ذي ما اخوة صاحب ايشك تدبر بس اذيقا ميكان ميا وحكا قضان ايسا ما ميسا صدين اذيقا واكو سينا صاحب يقرأ النقل انت مبوبة العقد يقصر دعا دي مركب هو العقد هذا برتيا ها مي تقانا انا نقل مي تقانا محيطة سوى حافظة كما كل مناني اديها مي إلو بنا اديك كورا ما هي مكو إلو بكرا اديها وانو كما سنتا مادام العقد اديك ديبتي يقرأ النقل يا بعرك ها وما سنتا يا بلانو حيوها العقد هذا انا كو قدو انا كو قدو هاي ما هي انا قل عقمي قدو هاي سيد
meeshaad uu joogaa. Surprise, surprise. Kidisna ku imaanay. Ah, wal gacan galay. مات سنة سوارق الدوشة aan u baahdo isla hadda ayaan ku dili karaa laakiin doqon maahi sida adigoo kale dadkan dartooda ayaan u imaaday aniga adiga awood ayaad ku faanaysaa awooddaad wax ma tarayso laakiin aniga kalsoonida shicibka ayaan haystaa dadka hadalkoodu waa run magaaladan aniga ayaa qashinka ku daadiya laakiinse hadda fiiri waxaan haystaa si fiican horta wejigaagu fiiri qashinka ugu weyn dunida waa adiga si fiican isku fiiri waaw waad xanaaqday balse xanaaqaada muraayada ayaad la dhacday loomana baahnayn awooddaada aniga aad itusaysaa waxaa loo baahnaa sawaariikhda duusha inaad tusido awooddaada aniga warshada ayaan leeyahay qashinkaygana magaalada meel aan ku daadiyo ma aqaana ninkaas ayaa iga hortaagan maxaan sameeyaa aw awooddaada waxaan kaaga baahnahay inaad iga dhiciso ninkaas cadowgayga oo sawaariikhda duusha lagu tilmaamay orad iga dhici baabi ninkaas asalkiisa iyo faraciisa wuxuu yahay baabi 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 waan helay waan helay aniga wixii iga maqnaay waa qiiqan qiiqan ayaan u baahanahay waan helay adiga hal fursad lahaysi aniga ku tusinaya ninkaas sidaan u galo hal fursadan kaa doonayaa
هاي وانكو سلام ما ديقا ها وانيقا محايا عبسان ما انت انكو ببادنا هاي فرصة دو اوهلو يسأل ما سند يقول هذا هادان فرصة دو قصينا لعاكتنا وكوسو علي ان انا وران كوشيغ وحل عاق انان كاقب باهنين مايا لعاق انك مكوضا انا وحكو ده ايان ربا لكن كرسوني من كاهي لكراه किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला मैं रात एक तन्हा तू चांद सा मिला हाँ तुझे देखता रहा किसी ख्वाब की तरह जो अब सामने है तू ओ कैसे यकीन भला तो जाने ना दूंगा मैं
abo ilo usni ga tagani no ga tag marab anti o ga tag ani wa ilona yu ga tagi yu ga tagi yu ga tagi jiga gaawo sidoo kale yahay nolosheeda waa habeenki iigu farxad badnaad farxadaan oo kale weliga ima soo marin oo caawa aniga aan helay aad ayaan u faraxsanahay runtaa miya aha aniga waxaan rabaa inaan berita labadeena aan kulanno waayo aniga waxaan ahay macallimad iskoolno ardaydeedana waxaan rabaa biri inaan dalxiis u wadaan ku dhaa adigana aad ii maaweeli saaxiibkay qaaliga ah waxaan fursad u helayaan ku dhaa inaan ku baro weliba aman ayaana la yidhaa wax barobaleena maa jiro maya maya dhib ma jiro waan ku imaanaa waayahay waa inoo berito i labiy tobanka saac iyo iskoolka waan ku sugayaa okay bye beelo way i gasha aniga maya maya abo midaas ha i gelina walaalkii waa ku baryaano daraadtan igu dhex maarkino dhib kale ha i gelin waa ku baryaa yaq waa ku baryaa halkaa mar la i xale dharka gasho waa ku baryaa an la imatal ee adimaa tagtid meesha ana maxay iga rabtaa ii sheeg bal ya saaxiibkeeda aman waxay rabtaa inay barto sawaariikhda duusha oo isla aniga le ah marka maxaan sameeya ii sheeg may adla tegeys meeshaas aan matagi karo kaale wareya atoor haddii taa dadka banaanka u tahay aniga ii matid ee ifuqan ku leeya isiitaa maya abo waa ku baryaa ha isii deyni waa ku baryaa kore qaad waa ku baryaa waa ku baryaa walaalkee ay waxaan ku dhaho ma yeelaysaa dharkii ma gashane ha ha waa sameyna ugu horeyna kor ii qaad walaal waa ku baryaa ha isii deyni waa ku baryaa berti maxaad ku hadlaysaa sawaariikhu duusha ma adig kula kulmaayo ma laga yaabo ninkaas waa nin geesiya keligayna iima goona aniga qof waliba wuu la kulmi karaa berti adig waa waalatay aniga waxaan la yaabanaa gabdhaha kale maxaad isaga weynaysiinaysaa middeeda kale tinta markaa saan u xirato waa laguu dulqaadan karaa moogtahay laakiin tinta markaa furtid ma laguu dulqaadan karo nervos aad dadka ka dhigaysaa ee aamin runtaan kuu sheegaa oo ku baryaa runtaan ka hadlay hadalkayga xumaan ha u fahmin maxaa yeele adiga waxaa kaa maqan istaylka labiskaa kaa maqan istaylka jaceylka istaylka qosolkaa kaa maqan macnaha adiga saan qofka haddii aad u fiirisid waaw habkaad hadda ii fiirinaysa ayaan la dhacay waana nooca keliya oo qofka bini-aadanka jaceyl loogu abuuri karo waan ku salaamay sawaariikhda duusha waa idin salaam sawaariikhda duusha ii waran caafimaadkaagawiilkan aan ku baro waa saaxiibkayga qaali maya sa i maray waa sawaariikhda duusha waa la yaqaana caan waa ninkaan salaamay ma socono mooto bajaaj aa mooto soo soc soo soc agteedi maa kaale maxaa mooto noogu wace adigaaba na duuli karta meesha ma duuli adaan na duulin karta se waaya labada dhinac lenaga qaba bishaan qaba saan loo qaba sande nala kac bu nala kac bubbub ha si fiican ii qabsadaya ha isku dhicin hadabo hayhay waa duulnay waa duulnay ha walaal kuwa tuugaa wadada noo galeen ayayna garaaceen haddana baabuurkooda ay waddadana u gooyeen haye ha ii banay ana aqaan ku ashaqaaadi bilcantaan balay balay bilcantaan balaydinkayaatiin ii sheega ma xishoonaysiin miya baskaad celinaysaan miya adiga xaggee nooga timid ii sheeg bal si u yaalleeda qofkan waryaa hooy marxaladan oo kale markaa ku jirna yaa kaloo noo imaado waa sawaariikhda duusha oo keliya geesigeenna waa asagaana difaacay hadda iska dhici haddaa iska dhici kartaan haddii aad iska dhici kartaan iska dhiciya isagaana badbaadinaaye marya adiga sidee wax ka yihiin ninkaan kii super heroga la sheegaya waaye oo khatarta ahay khatarniya khatarnimadiisa haddaan arka dadka khayli isku buubiya ana uskhayli ku buubiya waa cabsoodi maxay tiri macnayga waxa waaye qofka awood leh oo keliya maaha inuu dagaalamo qof aan awood lahayn xataa wuu dagaalami karaa waa hadduu helo spirit iyo kalsooni awood la-aan se loo dagaalami karaa adi awood la-aan qof uu dagaalami karaa waa hadduu kalsooni helo sida aman oo kale wuuna dagaalami karaa spirit oo keliya ayuu u baahan yahay haye saaxib wax arkaan adiga geliya nafurahe qofka markuu dagaal diyaar u noqdo awood uusan lahayn ayaa usoo baxdo soo sax maan bay runtaada geesigiina kidal dalhe dadkan dulan fiicneen waaye waa wax cabtooy ah
أول بسقة جامعة وأني معنا هواية هاي يا وحنا معلم كرتاج المعبرة هاي إلمو وحدي هاي وحدي عشر كين انت كغاتا لاس كلي تيار هو جاب رجالة هل قريت هاي نقصة انت هو مبريع الله هو يا دي انا لك تفعل اخر بلان ايوه راجع هاك راجع هاك ترتيبها يا ترتيب ارضي جيسي قربتي واكوما انيقا مسي امن أمان كينا ognahaybo maanta waa maalintii jaceelka sidaas awgeed ardaydu waxay sameeyeen xalfado xalfadaas ay ugu talagaleen inay sawaariqda duusha uu ka soo qayb galo ciyaalkan waxay ku hami dheeriyeen sawaariqda duusha inuu ka soo qayb galo wiilkayga xalfada weyn aman ka qayb gala oo ka qayb gala oo kaliya ma hooyo wuu batagaya yaa oo saas iga dhe iya waxa ubax yaa kar kaab isii dilabo سي عمل هاي ويلكيغا هاي ويلكيغا واح كلمها واح حفلة دا اسكو ديارنا اينا وصاكو قادنا واح حابتا ميع برتي انا حلفة دا كلا قيب قادتا اديقا ساسر نعص اياتا سامارتانا انا كنتك تماشا وروحا الربا لكن هاي برتي دا انتك ويقع ناقلسا وانا جالس وانا نجعلكي وشكتا مارك انا انتك وقصبنا يا هاي إلقيس ويلكي أودا لغو مسين جعل أو حلقو سي شعبك إنا وحقو قبطو لكن جعلكي من كتقاه سيكان قطو هايو وحن كفر أو كلي أيات سمينيسا حلفتنا واتقيسا ويلبا أمرك أيات كتقيسا صاحب عنكو غاملينا ما عنسي جعلك سواري غدو شماشي وتقيا هايو إيش ويلكي أباري واي إيه ولا ترى ماشا اها بلينا ما انت جعلك دندران هاي ما ادغا ها قف كل ما سويسي اه وحوا اه وكنا انا هو انه هم بلين كله سجون انا ربي انا كقول هذا ما ميغيله يا سوقي صاحب ادغا مهرتا انا حتى سجون انا كقول هذا ربا لا بدل لها ولي بكلي غاغا ها يا ها كلي غاغو كليا اوكي لبدين لها سو قد بورت لبدينه ويل في عنا انت انا واحد ايش شق ايا ترى فريستا السلام عليكم فريسا فريز صاحب اديك ويل في عنا تاع وانا قايتس اديك انا سيده وكله ويل في عن ايا تاع لكن انت وحي تاع السلام عليكم انا قلبي جاي وحا قاد متقانين جسينا جسينا ايا يمك سنه ويا قام فرك سنه ويا انا قال بلا أنا قلت أكيد روا تبغى حنك عربنا إنا أديك الدوشو هم كسوجا إنا جيسي جيني يا ما أنتوا ما لنتي جعلك وكل شيء أنك ولا هذا لو ساس أنا سمينه ishq
aniga waxaan ahay taageerahaaga qaaska ah ayaan ahay aniga. Fiiri dadka kaleeto riyadooda adiga waad u rumaysaa, balse aniga goorme riyadeeda rumaynaysaana? Maanta waxaad ku qasban tahay inaan aniga riyadeeda aad ii rumaysid. Hayeaanswaya haye tiyaar, ma u tahayna inaad i guursatid? maya dhe. maanta igu dhacda ninkaan islahaa aniga daacad waaye, qayaanoola ayuuba noqday, shakti kabuur gabadhiisa ayuu iga raacay aniga shakigayga. Waaba irmoo, maxaan sameeyaa hadda? Waxaan sameeyay ma aqaan. Waayaay sheekadaada aniga hooyo kaliya og, marka adiga maxaad isku murjinaysaa inaad geesiga tahay? Ha walaal. Aman miya geesiga? Walaal, hadda fursad ayaad haysataa, shakti kabuur gabadhiis iska guurso. Midaasaan kugula talinaa, iska guurso. Ha walaal. Aniga berite ayaan jeclahay, weligeyna waan jeclaan doonaa, qof kale ma laga yaabo inaan guursado. Hadda bal fiiri, adiga dartaada ayaa aniga berite nacab ii qaaday. weligay ma farxinaan ku dhaatan oo kaleeto, way ii dhinneed, aadan u faraxsanaha anigasaaka ayaa waxaa ii yimid geesigeena, wuxuu igu yiri wixii dhacay oo dhan ka raali noqo. Anigana waxaan ku dhahay wixii dhacay oo dhan ka raali noqo. Way shumiye saanu ii soo jiiday, intuu maciga siiye, hadda dhinac kaloo maciga siiye, wax kaloo rumuse. Aniga iska celiye, aniga waxaan dhahay iga fogow yaa khaymoogi, wax kaleeto asiga damacsanaa. Adiga miya qofka ii sheeg, adiga miya aniga waaye iamin waa aniga. Waan ogahay sheekadiina, labadiina dhan xalay anigaa idin dhegaysanaya. Hadda shumis ma jira maho? Maya ma jirano. Hadda dhib ma jira bes. Aman woo jiraa dhib, waayo arintan saan u weyn adiga qarisay aniga sabab magadayaakhe. intaanuusan jecel aan kuu sheegan waaye, awoodna aan u yeelin waa inaad kusoo horsaada jecelkaan kuu sheegto. Arrintan yar madaxweyn ka dhigaysaa marka. Waaba khayr haddaad ogaatee. Aman, ani waxaan rabaa, waxaan xali helin inaan hadda helo. Weliba isla hadda. Shumiska jecelkaaga ugu horreysiye. Sugu shumiskiina idin damay. Marka hore
مركو ربلاني قاتدي مرت من هذه نركي حلو نركها وحرينا مرة ربلاني مفرع القلا مركو عكار وساحو أرنت صمت من أفرع يقلنا لي وكبريا وكبريا هتني وكبريا سيدا دي سيدا मेरे दिल को बहाय बेबी तेरा फ्लो मुझे मिलती है हाय जब नजदी दुलो हाथ लग दी है हाय गर्ल टूट लग दी है हाय गर्ल मेरे दिल को बहाय बेबी तेरा फ्लो मुझे मिलती है हाय जब नजदी दुलो हाथ लग दी है हाय गर्ल टूट लग दी है हाय गर्ल Disco Diwani, fire in the pani Perfect proportion mein paayi hai jawani Baby floor ki heat hai banani Sun meri rani, please kar meherbani aaja maanti abaha la xusay marka waa ina duubka qaata wiilkayga wiilba aad xirata iga yeel oo ku baryaaya xira duubkan oo ku baryaa haa markan ma i weydiinaysaadana wax walba iga codsoonka ogalaanaya laakiin duubkan ma ogalaaniga hore kali ma had ku diiday ii sheeg dadku idin way ugu aflaga deen hooyo dambil ayad madaxa ku wadataa ii leeyihiin saas dartid ayaan ku nacay duubkan aniga yarantid ilaa aan ka soo qaangaaro waligu aflagaadeena duubkan saas dartid ayaan ku nacay aniga mar raba duubkan magaciisa xitaa inaan maqlo inaan ka dheerada ayaan jeclay mar walba adigana mar dambe haygu qasbin duubkan duubka abuu lix saac waan ka xishoonaa waan ka xishoonaya maa tiri war adiga ma ogtahay duubkan sharafta iyo qiimaha uu annaga agteena ka leeyahay 300 sano ka hor ayaa waxaa dhacday in rag burcad ah ay soo weerareen magaaladeena kadib waxay sameeyeen inay afduubtaan gabdhaheena weliba ragga ciyaalka waxay dhaafayeen ma laheen marka dambe waxaa dhacday in go'aan la qaatay go'aankaasoo ah in duub la xirto kadibna la dagaalamo duubkaasoo weliba matalay inay karfantooda madaxa ku xirtaan kadib ragga way heshiiyeen kadibna waxay go'aan ku gaareen inay dagaal ay qaadaan ay weliba iska dhiciyaan dadkaas burcadka ah waxayna weerar ka qaadeen 6 saac habeennimo markaas kadibna gabdhahooda way soo badbaadsadeen xargahana way ka wada fureen weliba si xurnimo ah ayay magaaladooda ugu soo laabteen
qurcadkiina cabsi ayaa ku beertay lix sac meesha lagu gaarana way cabsoon jireen dhammaantooda oo way qarqarayeen. Qof walboo madaxa kuwata duubkaasna wuxuu u malaynayaa inuu yahay geesi, waana geesi ogo wiilkeegiyo. Dadka hadda soo baxay ayaa duubka si khaldan u fasirtay, markaasay waxay u bixiyeen duubkii lixda sac, waxaasna waa duqnimo. Duubkan anaga agteena qiimo ayuu ka leeyahay wiilkeegii, taas la soco. Duubkana waxaa lagu ogaadaa qofka geesinimadiisa ee doqon ma xirto. Adigana waxaad tahay geesi. Lama filaan leen aniga ku imaadaa. Hay, maxaad iga cararaysaa? Kaaleya, ha cararina. Kaaleya, maxaad u cararaysaan? Aaway, intoo ka baxay ninkii idin difaacay. Muhimada, aaway geesigiinni, ha idin badbaadiyo. Hadda waxaa la joogaa xilligan idin baabi'i lahaa. Aaway u yeeraa. Qofku difaacaya ma laha maanta, xaggeed u dhuumanaysaan? Waan idin dhamaynayaa. Ha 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 ha!
waa maxay qashinkan wadooyinka lagu soo daadiyey? Sidan ma suurtagelayso. Qashinkan waxaa loo baahan yahay magaalada in laga sifeeyo marxaladan. Haddii adiga maanta ku sugan tahay ee qashinkanna, aniga ma lihi sababteeda. Sababteeda waxaa iska leh shacabka. Shacabka mar waliba aniga ayay iga hor imaadaan, waxayna jecelyihin adiga inay ku buunbuuniyaan. Laakiinse buunbuuniska maxaa ka dambeeyey? Ninkan awooddiisa kor inay u sii kacdo shacabka ayaana sababtaas leh. Haddii ay adiga shacabka ku buunbuunin lahayn, maanta awooddan oo ninkan leeyahay ma yeelan lahayn. Qashinka in wadooyinka lagu daadiyo adigoo dhaawacna dhulka aad jiftid, shacabka ayaa ka dambeeyey. Shacabka haddayse ahaan lahayn, dhibkaad ku jirtid maanta kuma jiri lahayn. Shacabka way adab daran yihiin, wax ma maqlaan. Dhibaataad maanta ku sugan tahay iyaga ayaa ku gaarsiiyey shidhis waaye. Laakiin shacabkan in la canaanto, canaano canaano ma maqashaa? Awooddaadu way u dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya aniga ayaa awood leh. Udame, waa di wogtahay. Meeshaad doontid gal, sawaariikhda duusho xaggeed ku baxsanaysaa? Maanta aniga ayaa ku qabanayo. Meeshaad doontid gal, haddaad doontid dhulka gal, haddaad doontid badda gal, aniga marka haddaan ku helo kow ayaankaa siinayaa. Ii noolaamaysid maanta, aniga ayaa kaa awood badan. Meelaad ku baxsanaysid male. Arkaysaan waa tareenkii cudurka sida oo qaaciisi dadka dhan ay ku qandhadeen. Dadka dhan waxay u maleeyaan qandhada hayso inay yahay hargab iyo wax lamida, laakiin waa kansar. Kansarkaasna waxaa keenay waa magaalada oo ku badatay warshadaha qaacooda. Hooyo, anigu waayaabanahay. Walaalkay dhaawac uu soo gaari jiray, marti sidaa muu xanuunsan jiray. Dhaawac weyn ayaa hadda soo gaaray. Hooyo, xanuunkaa meeshuu ka jiraa ayaan la yaabanahay. Iyo dhibaatadhibkaan oo dhan asigaa isku keenee. Iskuma keenin wiilkayga dhibkan ee annaga ayaa u keennay. Waayo awooddiisoo dhan wiilkayga wuxuu ku soo koobatay geedkaas oo keliya, balse ninkan awood badan ayuu leeyahay. Awoodda ugu weynna wuxuu ka qaataa waa qaaca. waa dadaash yaan gudahay. Hagaag, hadalkayga si fiican dhegaysta. Ninkii lagu magacaabay sawaariikhda duusha qisadiisa waa la soo afjaray. Braw, waana si fiican u shaqaysan doonaa marka.
Mr. Malhotra, gabadhaada naqaska ayaa ku xirmaaye. Oksijiinkan ayaan ku qasbanaan inaan u xirno. Hadii oksijiinkan aan ka furno, gabadhaada ma neefsan karayso. Waayo waxay ku sugnaanaysaa qatar. Qatartaas ayaan u diideynaa. Waxaan ku qasbanahay marka oksijiinkan inaan ku ilaalin oo wax kale aan sameyn. Waye, doctor, halkan wax samee. Problemkan halkiisa. Adiga laga rabaa dibkan waxa keenay warshadahaaga qiicooda. Magaalada waxaa soo galay nin xoog badan, geedihi ayuu gooyay, dadka ayuu laayay, guriyihi ayuu dudumiyay. Taasoo dhanna waxa ka badbaadi kara sawaariikhda duusha ninka la dhaha. Sawaariikhda duusha asaga halkuu aaday intuusa ka baxay dadko dhan asaga ayuu sugayay. Aaway asaga, waa waxaan u baahanahay inaan arko. Halkuu ku dhuumaalaysanayaa, igama badbaadayo, aniga ayaa dilaayo. Laakiin aaway asigii, ii sheega halkeed ku qariseen. Noolaamahay maanta aragtidiisa ayay farxaddayda ku jirtaa. Aaway, intuu ka baxay ii sheega, maxaad u qarnaysiin? Aniga ayaa ka awood badan, ii noolaamaayo, aniga ayaa dilaayo. Shacabkao dhan waxay isweydinayaan geesigii. Geesigiina wuu xanuunsan yahay. Geesigiina ma dhihi karo ord shacabka. Soo caawi. Waayo ninkaas kaleeto waxaan ka baqayaa inuu iga dilo wiilkayga. Marka maaqaan waxaan sameeyo? Waayaaye, maalin weliba shacabka la dhammaynayana maxaa u dan ah? Idivoy, anigaa soo siinay. Dhaagaag weligay lacagta waxaan kuu siinayay shacabka inaad ku soo layso magaaladan aad ku soo baabiiso. Balse maanta lacag waxaan kuu siinayaa dadka inaadan laynin magaaladan aadan burbur u geysan oo aad iska baxdo. Codsigaada ma xuma, laakiin hal dhib ayaa jiro. Dhibkaasna wuxuu yahay waa kan hadda ayaad arkaysaa. May, dhagaa hasamayn, may habaabin. Dheeshaan adiga ayaa bilaabay, anigana waan dhammaystirayaa. Wax inaan baabiiyo la iga go'an. Halaakiinse gabadhayda nafsadeeda inaan badbaadiyo ayaan doonayaa. Gabadhaada war adiga inaad dad amarta ayaad jeceshaa, anigana leema amro. Waad i taqaanaa raaga ayaa laydhaa. Waan baabi'inayaa dadkoo dhan, cid aan dhaafaaya ma laha. Aaway geesigiinnii, aniga ayaa baabi'inaya. Aaway, waqtigiisii wuu dhammaaday, wax u haray ma laha. Aaway soo saara. Aman hadduu laakiin inta joogo daaga ayaa la dagaalamaya gabadhayda. Waan ku dili lahaa, waan ku dilayaa. Sawaariikhda duusha way ku dhammaatay. Noolaamaysid adiga, aniga ayaa ku dilaya.
نبدي صواريخ الدوشة. هيا يا إذن نمن بسو ماها يا هري إيشيغا أنا أكلي يا إذن هري ويل كيك رويت ودنتي एक मेरा यारा एक ओदियारी यही अरदास है मेरी वही मेरा सच है वही मेरी जिद भी दिल विच सांस है मेरी रूठे नु मनोड़ा दा नहीं वे कदी भी ना रूठना तू मुझसे आपा बस सिखे यारी निभाना जब से जुड़ी है जान तुझसे ओ यारा मेरे कर मंगदा मैं तेरी रब्बा से यारा खैर मंगदा मैं तेरी कर मंगदा मैं तेरी रब्बा से यारा गेसी की मशदीसा अन्ना आया सबब हुआ hadii aan rabno inaan iska fogeyno daagaane waa qashinka magaalada aan ka fogeyno ho yaari da ehsaas hamesha dil vich zinda rahega tere varga yaar kahin na mujhko aur milega bhula se bhi koi bhul hui ho to yaar ab usse bhula ke tu ek baar gale lag jaane dena kar mangda main teri rab se yaar खैर मंगता मैं तेरी हवरियर इंतान न बिहंग कोर मैं तक फिक्र तित गुरुगान सो मोगित इल्मा हागा आबोद रिया दी से इन ऐ अहेद रिया दन इनके हेगा कमो वेन इल्मे हेगा नफ्तो दा मित हदो वेगा दिन्ते मर्रा बकन करातना inu aniga iga dhinto an ahoy ima khalaato maya wiilkayga waan ku bariyaa bixin ninka suu ka awood badan yahay hadduu ku dilaya markuu waan ku bariyaa wiilkayga raagin in mid marraba aniga ayga tagin aniga ma meel cadiiga tagaysa ayga tagin waan ku bariyaa haay meel walba inta aniga dhawaqaan dhagahi ka yeeray iga maharaayaan dawq masakiinta yaa laa alkood dhageyga madul qaadan karaan aman waxa sunu ha u soo laada ka ninkii leeyahay
وإنان بابي إياه أمر داقا وكا أود بدن يهل لما دقال مكرتت هدي والا دقال ما أترايد ووالي وان أغهي محن سميا سو سردار ما إيهي صار غير بران وانا اولنا غير بران او بران وانا اولنا انا دكا اودي شويه انا شاهدي غير اي بطان مركو حاجه باهي يا غير انا شفي عن اولنا او اسكاسنا انا دقس حق سوق انا انت كشو لايك كان اسكتاف ام حتى عم عصتين ولا يريسو ما عبسل اسمي هذيك كسار دريا ايشك ديسك سيري سوا ما عبسرو انا قلنا ديسي ايا اهل يا كيسي امرك ايشك ديسي دين اوه مرتو ايو امانا يا ديسي دين هدي اه ديسي تاي صعب كان اتها ستكرسوني اسكتومنان وحولي وقالة وقالي شاء عليك لكن هدي صعب كاكتومتا اوات مهلي ست اريو اوكي واي هاي اهو كيسيك ما يتوس كرتها يتوس جيسيكا يو ياي ما يتوس كرتها وده هذا ذيكا إيش هيك يتوس إقرأ جيسي ايه قربك هذا التالي اي دي سيرينا دي سيرينا سورة كالماهين ادي قوابة دي متاية كده المصبح وريا كده المصبح فانيسن كانا طون كانا بغلال كانا انت اتحسين اي كانا انيقا ايا الله ينايو انيقا اوكالي ايا كفلان وانت لايا كلي قوت اوي محايد اين هاري وارتبان جيسي اسكتا في هل كان جيسي ايا اذيقا هو كفلان طبان جيسي ناساو ادمو ايا كبا ضنبو واحد كفلان سينا ويني اهان ويسي بسد كاد كتل مامتان لباح ايا كسو ساري كون خفنا كلي يسأي أسكي غفلان ما قعنا مسكين كماها وحو كسو جيدا قدار سين ويل كيقون واقاسي قرشد أيون غدنا يا
awooddeeda inay siyaadaan rajaynayaan. هم أياد شيء تراجعوا. من المشانين وأود أذكر بابي إن كرم معها. أنا مشان صوص. أودي إني كبابة إيسو وأمد أود هذا كبابة إلهات عدكم جوكتنا ملاها أو كدير كل ليسو ويكون لما تيجي وقت ما نيسا Go, knock, go, knock.
चलूं चाकरिया इस मायरी दा अच्छाई ने तेरी छोड़ा निशान आज करेगा खालसा हो अच्छाई ने तेरी छोड़ा निशान जुग जुग जीवे तू यूं ही हमेशा रखने को अपनी मीठी दिशान तेरे अंदर रब तेरे बाहर रब दिल सच्चा ते फिक्र क्यों कोई जाको राखे साया मार सके ना कोई बन के एक ढाल सा साथ चलेगा वो ही राज करेगा खालसा ध्यान रहे कि प्याज के पीसेस जो है छोटे छोटे ये गरीबों का हलवा ये डाइट वालों का हलवा जैसे मैं पुशअप मारता हूँ वैसे पांच पुशअप मारता हूँ अगर हिले हाँ गाना जो था वो टैगी Superman da chadi badi I in the sky karta fly urta jaye main maine socha jab upar udega fanbroch.com